dadka qaxootiga ah ee ka soo cararay dagaalka ahliga ah ee ka qarxay dalka Yemen kuna sugan kaamka magaalada Berbera ee xukuumadda Soomaaliland ugu tala gashay in ay ku nastaan inta aan loo kala dirin dhulkii ay ka soo jeedeen ayaa maanta cabasho badan ka muujiyay noloshooda iyagoo sheegay in jawiga aadka u kulul ee aanay u haysan nolol degan iyo waliba daryeel xumo ay ku haysato kaamkan qaxootiga ee magaalada Berbera waxaana cod dheer ku codsanayaan in dhaqso looga raro loona kala diro degaamadii ay ka soo kala jeedeen haddaba iyadoo sida loo yahay xukuumadda Soomaaliland maalintii shalayd ay ku dhawaaqday in aanay qaabili doonin qaxooti dambe oo Soomaaliya maadaama hay'adihii samafalku ay gacmaha ka laabteen ayay ku soo beegantay cabashada dadkan qaxootiga ahina si ay halkan uga tagaan loona kala diro dhulkii ay ka soo kala jeedeen waxaan doonaynaa in lala celiyo waddankeena dib u noqosho arbnaa waxaan nahay dad awalba qaxooti ah haddana soo qaxay yaa meesha nala baahin raashin uma baahnin raashin uma baahnin saxaana la kaxaya keliya arrinkan cabashada dadka qaxootiga ah ayaanay noo suuragelin in aanu wax ka weydiino madaxda gobolka saaxib maadaama ay xilligaasi ku jireen mashquul adag oo xalinta dadkan qaxootiga ah arrimahooda ah. Yaasin Jaamacali, Telefishka Caalamiga, Universal TV, magaalada Berbera.